رئيس الوزراء الصومالي حمزة عبدي بري ومقدشة كفري شركة هيرجلينتا هنانكا فدرالينتا عدالتا دالكا إنك بدن صدن يصدح كنو أردي صومالية دو فريستي انتحانات كشهادية سنة كان لباكن يصدح يلباتنكا أيو ما أنت أسوه قبقبو بي امتحانات كو دالكا ودن وزارة بيرها كينيا أيها شعيسي انتي رضا بيرليدا الى الديوان قليي اي كرو دافي سواح كبادن افر مليان او بيرليا كولانتي ابونا خيارتنا داوتا يدل هانتين با انكو بلابي مقالدا مقديشو يعاسمد دا سوماليا وحا كفر مي شركة هنانكا فدرالين تي عدالد دلكا كاس او كاقيم قليل هيز الوزارة حكومة دا فدرالك سوماليا وزيرك وزارة عدالة ياريمها دستورك حكومة فدرالك سوماليا ايا شاقي ان دالكو اي ميه متهاي ان لا فدراليو اريمها عدالة دالكا وحانا وزيركو يري سوماليا وحيكا قوريسا نظامك يهوري وعدالة دي كل سنين دولة دحق وحي قورتي نظامك عدالة فدرالك اه واللودة دجينايو مامولكا يعود قرصوركا وزارة عدالة دولة فدرال كاي سوماليا يوزاردها دولة ده حبنا كا دولة فدرال كاي سوماليا وحا اي كسو قبا قبوي نيسي شر يكولن سو سعودي افر معلومات ولوسو بندقة يي حبكا وغونا اكسن او عدالة ده اما فدرالين تقرصور كا سوماليا كي معنى يسا شيسكي محناك عدالة دي سوماليا سنة كوري بشي ديسمبر مداح دا قولها وضا تشيق غارنكا يكو غارين شيسكاس وحاو ديقاي إن لفدرالي يوه عدالة دي سوماليا معنى يدو حواي سوماليا وحيكا قوريسا نظام كي هوري وعدالة دي كل سنين دولة دلحة وحيكو قورتي نظام كعدالة فدرال كاه واللودة دجينايو مامولكا يعود قرصور كاه دولة حبنا كاه دولة فدرال كاه سوماليا مركا ما انتا نوحي هيت مالين اي دولة سوماليا ايضو اسكو دوبان او هو قايمين اي رجل زاروه ان او بندقي اني نشيس كاس يقرشها فدرالين تحنان كعدالة لوغو بندقي اي صاحبة عالمية وانتي لوغشي كيي صوماليا قوانك اي قاتي يشيسك اي قاتي وعه ان لفدرالي يو قرصور كينا وكقورو كي دولة الدحة ينو سنكو اكاني ان وراق دي لو كلاسيح دي كليه وقود بدونو فلين ينو اهدي هل كاسي عشير كمانتا ايو كسابسنا سيوان اكسن ايو نوغو دعي ولينا نوغو سعداء قيبتي سيدان به ايان قلي دونا مردو ان شاء الله تعالى رئيس الوزراء حكومة فدرال كي سوماليا حمزة عبدي بريو سي رسمي اوفري شركة هنانكا فدرالين تا عدالد اي اسلوب تا دالكا سوماليا ايا وحاو دليل هو يي سياسيين تا قيبتو دو شيغا يسيدا و شيغين انا لغا قولين ميشي اي سوماليا تا لي صدن كي سنة اغدن بيي وحاكراو شيغي إن دناها قران كوايسان أدى برانان دونين سيدا حدالك أو رئيس الوزارة هو أدىغي دانا شخصية ديد إيا ميدكو حيات با حنا رئيس الوزارة هو يري دادك سوماليين ميشو سجيدان قرنينا لك وحي دوريانا قرنينا وحي هبل يهبل أورهبو ما سعرش لكن واحد دادك سوماليين اي دوريان سعراي قف سوماليا وملفديا أما تريد وحي دونيان دلكن أمد برناري وقال سعونا هذا مساس إم ما يقل عقا إنه أبحبه وهذا يدى أن هذا أي مثل أيان دلكن أي معك دلكن أبحيان ولي الملي ندبت أين أنا يعني كعنتي باين داشتان هو سنجر إنسان هو إنك عنت حتى هو لحمد وحال سوق أنا يحل لي عن إنه سكوف الله الحين عن تشار الحين aan aqliga noo soo noqon lahaa ee aan sharaab iska xoreyn lahayn ee deynta la inaga xafin lahaa
إن دستور كنا دمايستري لهاي عقليان وناس اللي قالها دلنيارة دهنا قبلنا يولشينه أي شقين لهاي دلك هو شقين لهاي إن شرف يالنا هنا الجوري وأكسر بحنا بحوتني ما دي وانا دمات قام هرسي وانا دمات خلاف وانا دمات دوليس لي شباب كي يمرح أصفر رنتي وانا دمات دولت ما دي وانا نبلاتها حكي سوينا برك قرب سوينا إلى القرب إلى القرب سوينا dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa in inaan qaldanay hadaan hor soo qaldanay Cabdullaahi Sidaan tii bacad uu leeyahay maalka maanta ma malka ayna la gudbanaya la gees maray hadaan markii hore meel badan marnay maanta ba malkada waxa la yiraahdaa marka wabiga socoto wabigu dirbi dheer ku leeyahay laba dirbi marka meelo waxa jira laga soo dhaadho laga baxo malka la yiraahdaa meeshaas marka wuxuu yiraahdaa demay hore taa kaga soo dhacay wabigii meel aan ka baxnaa oo weynay oo soo soconay war maanta oo malka ina la gudbanaya la gees maray marka malkadii waa tan hadda maanta malka ina la gudbanaya ila hadda si gees marna ma hadda marka leh onna aqal u sii goodna ma aha wixii maanta inaga halaaba jiilkeena dambu ka halaabaya dadkeena dambu ka halaabaya marka دعائه هيسك صعبانة مشاكل كاسك صعبانة أذكر نوال شيء دل كان ماشي جلو واحد عفيك خوف وديار جروبي إن سروال كل بدي سكت في لوده شاكة دل لقى تشيح تشيحه وحاو هاي واحد كسر نص مايو لكن فيجي كيس ماشي صعبة يا عبد مرك قاطب ولا ولدي وانا واس ككعي لكن ماشي ابو صوتي عبد ماشي عبدناي ان صونا ويا عبد شبابنا دلك حرينا واي دستور كين وانا دمايستر ما انا مقن هبل اداد مقن تاي كالي مو عيد كوما هيت عندي اكو ديدن عيد كوما ديدن ولي بوا لو توغتوغا عقلي غا لو باهي مسخ حدا لو باهي وحا دوري سار ربا وا لو تنازلا لكن صفر يس صفر يس حداد صفر يسون ويدو عديقة شخصيا ضدك وحافة هوشي شعبك إن لوش الله ورده مياه الله سياسية صومالية أستغى دنتي سوى ذا كليس دنتي سوى صعبان لما ربوا إنه دنتي سي دنت الشعب كله سكدر لما ربوا عديك دنت هذا هدي كودي دي أما كحنار دي أما يروح جلان أو ذا الهبين ناتشر دنتك بين هوشي هأرن ولا ينعبه بلا يا نعيس دلك يبقى للدمينة يعني مشاكل بلا عيب ما دنتك صومالين وحرر يعني ده فران إنه بسلاطان إنه رمت أصلاطان إن لمست إيو قوة كلمنا إيو واحد بيت الشيغي إنه إسكيل عليا إنه عدالة سمياء إنه وحور صلاة إنه وحن ويديان سيوحو دعين إنه دخل وصال إنه كالساران قفك دنتيس الشخصي دنت قرنك أدل مريا iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaalka in ka badan 33,000 oo arday Soomaaliyeed oo sanadkan 2023 ka u fariistay sabtidii la soo dhaafay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare fasalka 4 ayaa maanta soo gunaanaday qayb ka mid ah magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta Daljirka Dahsoon ayaa ardaydu isugu tageen oo halkaasii ay ku dabaaldegeen waxa kale oo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen in imtixaankii uu soo dhamaaday wasiirka dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka Nuuro Abshir Mukhtar ayaa si rasmi ah imtixaanka u soo xirtay iyadoo sheegtay in wasaaraddu ay uga mahadcelinayso macallimiinta imtixaanaadka qaadayay wasaaradda qaybaha kala duwan iyo waliba ilaaliyashii imtixaanaadka ah oo waqti u soo dhawaaday in hawshan ay soo guraanado waxana wasiir dawladdu ay tiray
maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 13 bisha maajo sanadka 2023 waxa farxad noo ah Allah subhanahu wa ta'ala naga mahadcelinayna in imtixaankii uu noogu soo gabagabowey si nabad ah in xasilooni ah deganaan ah dhamaan in gobolada dalka Soomaaliya sida aad la socotaan imtixaanka waxa gashay tiro ku dhow 33700 arday waxa lagu galay 414 goobood xarumood in ku dhow 30 in deegaan ee dalka ah uu ka dhacay imtixaanka waxaan aad iyo aad Ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu mahadcelinaynaa in imtixaankaas uu inoogu soo dhamaaday si nabadgelyo ah oo xasiloon badqabka ardayda iyo badqabka ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo saraakiishaba uu sugan yahay marka ugu horeeyso waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan naga seexanin maalmihii uu imtixaanka socday heer saraakiil heer ilaaliyayaal heer ciidan ilaa iyo taliskooda aan naga seexanin in la'aantoodana imtixaankaas uusan si xasilooni ah ku dhici lahayn marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa guddiga imtixaanaadka oo hal maalin ka fariisanin in laga soo bilaabo guddiga ka shaqeynaya imtixaanaadka kormeerayaashii in lahaa heerarka kala duwan ilaaliyaashii imtixaanka oo iyagana sabar badan iyo dulqaad badan u muujiyay sidii ardayda Soomaaliyeed ay u gudan lahaayeen waajibka imtixaanka ka saarna maalmihii imtixaanka uu socday mar saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed u muujiyay caruurtooda Soomaaliyeed dulqaad noogu dulqaatay awaamirtii aan ku soo rognay ee lagu ilaalinayo badqabka imtixaanka noogu dulqaatay environment-tigii u xirneed imtixaanka aawadiisa ardaygooda inuu ku dhiirigeliyay inuu imtixaanka ku guto si ay ku jirto akhlaaq iyo tarbiyad wanaagsan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka u soo gabagabowey waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan waxaan u rajaynaynaa miro dhalka imtixaankoodana natiijo fiican inuu Ilaahay uga dhigo waan dareemi karnaa ardayga markii uu marxaladan ka sii gudbaayo kaliya uma baahna imtixaan waxa uu u baahan yahay garab istaag waxa uu u baahan yahay dhiirigelin waxa uu u baahan yahay in la tusiyo in uu leeyahay mustaqbal ifaaya dalkana uu ka leeyahay mustaqbal ifaaya hambalyo ka soko waxaan ku bogaadinayaa aan ku boorinayaa in maanta gabagabada ay ka gaareen imtixaanka form 4-ka ee tahay bilaaw cusub oo bilaaw u ah maxaa la yiraahdaa hanaankooda waxbarashada waxaan rabaa si gaar ah inaan u muujiyo dadaaladii ay galeen booliska Soomaaliyeed anagan culayska aan ku saarnay inay ka mid ahayd sanadkan in lagu soo kordhiyay tiro ku dhow 62 saraakiil oo gobolka Banaadir ah oo markii hore aanan ku jirin imtixaanadii hore waliba anagoo xoogga ku saarnay maalin gudaheeda inay keenaan ay ku soo biiriyaan saraakiisha ka shaqeynaysa imtixaanka si hagar la'aanahan maxaa la yiraahdaa wasaaradda waxbarashada ay kala shaqeeyaan sidii ciidanka u heli lahayd wasaaradda saraakiishaas ka shaqeynaysa amniga guntii iyo gabagabadii waalidiinta Soomaaliyeed macallimiinta maamulada dugsiyada waxbarashada gaar ahaan dugsiyada sare intaba waxaan uga mahadcelinaynaa juhdiga iyo waqtiga faraha badan ay geliyeen sidii loo heli lahaa arday soo maray nidaamkii saxda ahaa ee sistamkii waxbarashada ahayd si uu u galo imtixaanka ugu dambeeya u fariista ee fasalka 12-aad ama fasalka form 4. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u caddeeyo in arday Soomaaliyeed soo maray sistamkii iyo nidaamkii habraaci waxbarashada ee ku saleysnaa 12-ka sano in marnaba wasaaradda waxbarashada aysan xaqiraynin xaqiisa. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddeeyno arday Soomaaliyeed nidaamkaas waxbarasho soo maray inuu mar walba ka duwan yahay canug aan nidaamkaas soo marin macalinkuna wuu dareemi karaa waalidkana wuu dareemi karaa anagana waan dareemi karnaa ka bah waxbarasho ahaan ma dhici doonto in arday Soomaaliyeed lagu dulmiyo qalinka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare bal ardayga Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada mar walba waxa ay u tahay midda u dooda xogtiisa ilaalisa nidaamkiisa waxbarasho ilaalisa kontoroosha qaabka uu waxbarashada u gudanayo sidoo kale xogtiisana qaabka ay tahay kontoroosha wafdigii odayaasha dhaqanka ee gobollada Suul Sanaag iyo Cayne ee ku sugnaa maalmahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka waxaan halkaas ay kula kulmay madaxda hay'addaasi iyagoo uga mahadceliyey doorkii ay ka qaadatay dhinaca gargaarka marka ay gaarsiisay deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen ee magaalada Laascaanood
garaadadu waxay xuseen inay hay'addu kaalin muhiim ah ka qaadatay intii halkaasi colaadu ay ka socotay. Maanta waxaan joognaa xafiiskii Sodmaan joognaa annagoo wafdi ah oo ka socona gobollada SSC. Aad baana lagu soo dhoweeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo shacabkeedu si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Gaar ahaan hay'addan Sodma oo ah hay'ad gaar ah oo aad iyo aad wax ugu qabatay dhulkii aanu ka nimi gobollada SSC dhibaatadii ku dhacday, hadday tahay dhaawacyadii, hadday tahay maxaa la yiraahdaa raashinay gaarsiisay, hadday tahay daawooyin wax fara badan runtii u qabatay. Abaalkeedu wuxuu noqday inaanu xafiiskeeda ku soo booqanno, u mahad celinno, u tagno, u ducayno, wixii dambe si ay haysana ama ay heli kartana loo dardargeliyo. Waa u mahad celinaynaa runtii. Waana soo dhoweeyey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo shaqaalaha dhammaantood. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo hawshii aad wadeen oo qaranka u hayseen. Hawshu waa hawl qaran weeye. Runtii waxay kaga horeeyaan hay'adaha internationalka iyo kuwa kale ee maxalligaaba way kaga horeeyaan waxqabadka. Waana la ogyahay, waana ku mahadsan yahay waajibaadkoodii bay gudanayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinay, ugu ducaynay, ugu soo booqanay xafiiskoodii iyo maaragtay xarunta ay degan yihiin. Wararka telefishinka Shakala ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idin kaga imaanaya. Markaana Kenya, wasaaradda beeraha ee Kenya waxa ay shaacisay tirada beeraleyda ee la diiwaan geliyey, kuwaas oo gaaraya wax ka badan 4 milyan oo beeraley ah. Arrintan wasaaradda waxay sheegtay inay u samaysay in la hubinayo marka la siinayo adeegyada bacriminta, wax soo saarka, iyo gaadiidka agabka lagaga shaqeeya dhinaca beeraha. Waxaa kaloo ay wasaaraddu sheegtay inay dhiirigelinayso in la helo xogta dhammaystiran ee beeraleyda. Dowladda dhexe ee Kenya ayaa shaacisay in muddo 5 bilood gudaheeda ay diiwaan gelisay 4.2 milyan oo beeraley ah. Macluumaadka wasaaradda beeraha iyo arrimaha gudaha ayaa muujinaya in gobolka Rift Valley ay iska diiwaangeliyeen 1.2 milyan oo beeraley ah. Waxaa soo raaca gobolka Bari oo tiradan ay iyada isagana gaarayso 888,675. gobolka Nyanza galbeedka iyo bartamaha dalka waxaa laga diiwaangeliyey 1,663 dheeraad oo beeraley ah. Dhanka xeebta, tirada beeraleyda ee diiwaan gashan dowladda ayaa ah 235,779. Waqooyi Bari ayaa laga diiwaangeliyey 44,679 beeraley ah, halka Nairobi ay tiradu tahay 6,738 beeraley ah. 16 ka mid ah ismaamulada dalka ayaa soo gudbiyey liiska ugu sarreeya ee beeraleyda. Marka la eego dowlad deegaanada dalka, waxaa dhanka beeraleyda ugu badan ismaamulka Nakuru oo aagaasi ay ku sheegeen inay la diiwaangeliyey 230,000 dheeraad. Bungoma waa 200,000 dheeraad, halka Kakamega tiradu ay tahay 203,975 beeraley ah oo la diiwaangeliyey. Ismaamulada ugu hooseeya diiwaangelinta beeraleyda ee dalka Kenya ayaa kala Isiolo, Mombasa, Marsabit, Wajeer iyo Garissa. Dowladda dhexe ayaa bishii 1-aad ee sanadkan bilowday inay aruuriso macluumaadka beeraleyda si loo kaydiyo xogahooda saxda ah oo lagu qaybiyo barnaamijka bacriminta iyo agabka beeraha ee dalka. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa horey u sheegay in dowladdiisu ay xoogga saarayso sidii loo kabi lahaa beeraleyda si wax soo saarka gudaha ee dalku kor u kaco. Ciidanka milatariga ee dalka Suudaan waxaa la sheegay inay hakiyeen ka qaybgalka wadahadallada xabad joojinta ee ka socday magaalo xeebeedka dalka boqortooyada Sacuudi Arabiya ee magaalada Jidda. Arrintaas waxay ku sababeeyeen in iyadoo wadahadalladu ay socdaan, dhinaca kooxaha ciidanka RSF ama gurmadka degdega ahi ay duqeeyeen oo dagaalo ku qaadeen qaybo ka mid a caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Ciidamada Suudaan ayaa lagu soo warramayaa inay hakiyeen ka qaybgalka wadahadallada xabad joojinta ee Sacuudi Arabiya marti gelisay ee ay lahaayeen ama ay la lahaayeen dhinacyada Rapid Support Force RSF la yiraahdo. Warkan oo ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka Sacuudi Arabiya
ما جرت ولي ور صحة وكسو بحي إذا مدى السودان لكن إلى الدبلوماسيات وكتر سن ملتريا أي سلاس اللي قسو حكتي وركان أي صوب بحي يدو إسكوري ما دي حوغن وكرد عاي أما كود حماري إذا مدى يدقالي هندا آرسف عاسمد خرطوم يمقالد الأوبيد وآه عاسمد قبل كوقويغا كردوبان حبت جوجين تدوما الموضة هاي دح دحاديين سعود عربية يمرايكنكا يا الله إن عيكوشي إن إلا سيجوكتي لكن سنين تي إن عيدا إسكسور تي دا يا أذكر عي هشيسك إن لو كرني يشان مال مود أو ديرادا وقيران سديت بقول يا صدحي اللي حدا نقف وريدا يا كلن تي كم أنا كان لو يكود دا عمان إسكور ما دي ودحيا إذا مدى ملتريك السودان يا كوحدة آرسف ليرادو تني يا شان يتوان كي أبريل سيدا يشيغان دخاتير تدقانكا hay'adda socdaalka adduunka IOM ayaa ku qiyaastay in ka badan 1 milyan oo qof inay ka barakaceen oo gudaha Suudaan ay ku barakaceen khilaafka ayaa bilihii la soo dhaafay cirka isku sii shararay kadib kala aragtida duwanaanshaha saraakiisha oo gaaminaysa militaryga iyo kooxaha RSF Suudaan ayaa ahayd dowlad aan tan iyo bisha October 2022kii markaas oo militarygu ay xilka ka qaadeen Ra'iisul Wasaare Cabdulla Xamduug dowladdu ku meel gaarka ahayd oo ay ku soo rogeen xaalad degdeg ah taas oo hadda dhalisay in mar kale ciidamo gaar ah oo ka tirsan dowladdu ay afkanba isku dayeen muddada ku meel gaarka ee Suudaan oo kasoo bilaabatay Agoosto 2019kii kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Umar Xasan al-Bashir ayaa loo qorsheeyay in lagu soo afjaro doorashooyinka horaanta 2024ka ugu dambeynna dawladda Imaaraadka Carabta waxay goor dambe sii deysay in ay ka baxday isbahaysiga ay kula jirtay in ka badan 30 dowladood oo Mareykanka ku jiro kuwaasoo inta badan ahaa ciidamadaas isku dhafka kuwa ilaaliya ammaanka badda iyo khaliijka sababta Imaaraadku ay uga baxday isbahaysigaas waxay ku sheegtay qiimeyn ay dib ugu laabteen ammaankooda gudaha iyo waliba in jihada diblomaasiyadeed ay aadayaan dawladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta sheegtay in laba bil ka hor ay ka baxday isbahaysiga Mareykanka hoggaamiyo oo ka shaqeeya ammaanka badda bariga dhexe kadib markii ay qiimeysay xiriirkeeda ammaanka ciidamo isku dhaaf ah oo badda oo ka kala socda xoogo ka badan 34 dal oo fadhigoodu yahay saldhigga ciidamada badda ee Mareykanka ee Bahrain kuwaas oo ka shaqeeya amniga ka hortagga argagixisada iyo burcad badeeda ee badda Aasiya iyo Khaliijka gobolkan ayaa waxaa ku yaala qaar ka mid ah marinada maraakiibta ee ugu muhiimsan caalamka waxaana tan iyo 2019kii ka dhacay weerar loo geystay maraakiib taasoo sare u qaaday xiisadda Mareykanka iyo Iran iyada oo ku timid natiijada qiimeynta joogtada ah ee aanu ku sameynayno iskaashiga amniga wax ku oolka ee la leenahay dhammaan saaxiibadeena laba bil ka hor Imaaraadku waxa uu ka baxay ka qaybgalka ciidamada isku dhafka ee badda ayaa lagu yiri war ay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo bayaankaasi lagu shaaciyay wakaaladda dowladda ee UAM waxa ay sheegeen Imaaraadku inay ka go'an tahay wadahadal iyo macaamil diblomaasiyadeed si loo horumariyo amniga iyo xasiloonida gobolka isla markaana ay ka go'an tahay xaqiijinta badqabka socdaalka badda si waafaqsan shuruucda caalamiga shan toddobaad ka hor Iran waxay toddobaad gudihiis ku qabsatay laba markab oo kuwa shidaalka qaada oo ku sugnaa biyaha khaliijka meel u dhow marinka Hormuz markabka labaad oo lagu magacaabo Noivi ayaa ka soo ambabaxay magaalada Dubai waxaana uu ku sii jeeday dekedda Fujairah ee dalka Imaaraadka Carabta bayaanka Imaaraadka ayaa lagu sheegay in warbixin uu talaadadii qoray wargeyska Wall Street Journal oo isagoo soo xiganaya ilo Mareykan iyo Khaliijka sheegay in Imaaraadku ay ka caroodeen jawaab la'aanta Mareykanka ee qabsashada maraakiibtaasi ciidamada badda Mareykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa ka jawaabin codsi loo diray si ay uga falceliyaan arrintani khayrtana daawatay guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa war iyo wacaal waxaanu caalamka ka haynay idinkoo ka daawanaya telefishinka Shakaal xarunta dhexe ee Nairobi anigu Maxamed Baashi ah ayaa idin waramaya aniga iyo asxaabtii warkan igala qayb gashayba warkan warka xigantaan ku kulmayna hadii la yiraahdo amaan Allah.